وزيرك حقيقة وزارة عدالة سومالي للمدن مهدي عزمان بوري أيها كقيب قلي حفلة لو قبطي أرضي وحكبرة علوم تعافيماتك معهد كعقوين كولج وزيرك حقيقة وزارة عدالة سومالي للهالكاسي كلها اللي أرضي دا أيها كل دار دارمين يقونتنا يبرتين وقفة يديان قرنكا أنا شرف بينوتي هدار نهاي حكومة دا إنا نو عرقنو دلي يرو سوق قلن شبسي وحويا مركانا يقو دادينا مركانا يقو علميقينا runtiina ku soo biirtaan saaxada caafimaadku waa shay xukuumadda u dana waa shay shicibka u dana waa shay hooyada u dana waa shay dhalaanka u dana waa maalin boqoran oo bilan runtii waxaan joogay magaalada Hargeysa iyadoo ay joogaan shan umar soo quri laba waxay joogi jireen xaafadaha saddexna dhaqtarka ayay joogi jireen waxa weeyaan maanta waa sharaf ah إن dhalinyaro yar yar oo qiimo iyo qaayo iyo sharaf iyo cilmi bale ay ku soo biireen oo maanta aanan uga warwareyn hooyadii umulaysay umulu raacisay ee qaylinaysay ajar baydu ka helaysaan wanaag baydu ka helaysaan sharaf baydu ka helaysaan qiimahayna ku sare ugu kacaya xagga shicibka iyo xagga dowladda iyo xagga ilaahayba waxa weeyaan waxa la yidhi alcilmu قبل القول والعمل لا هي كالكاليا شعاف ماتك وهي ديني من يا انت ان لك دد غاري اكسيد كو غلي دد داوعان دد تاهيا دد اويا دد قيلينيا ددي كا كبر قريو وها لو باهي ان يدو ديغ كا جوجسان ان يدو وجيكا كما سخدان ان يدو ديديدكا كما سخدان ان يدو درنتان روحاني انو ابيه يحي ان درنتان انو روحاني هويدي يحي inaad dareentaan ruuxan inuu walaalkii yahay waxa weeyaan haddaad laydiin keeno kaad ugu necabtiin waxa loo baahan yahay inaad mowqifkiisa qaadataan oo aad daweysaan oo aad ku shaqaysaan sinaan iyo cadaalad aanad u kala jeclaysan beeshankiina idin yimaada waxa weeyaan ruuxu taytalkiisa wuxuu kaga imanayaa dibadda markuu idinka gacantiina soo galo hadduu madaxweyne yahay waa beeshan hadduu yahay muxuu ahaa wasiir waa beeshan hadduu yahay taajir waa beeshan hadduu yahay macallinkiina waa beeshan ruuxa idiin imanaya waa ruux beeshan ah oo adigu aad xukunto oo loo baahan yahay inaad la qaybsato xanuunka haya waxaan idinku dardaarayaa anigoo og maadaama aad ka soo baxdeen jaamacadda cagaweyne dad u qalmay inaad tihiin saacadda caafimaadka ku soo dhowaada wasaaradda caafimaadka waxaan idinku soo dhowaanaynaa gacmo furan qalbi furan weji buran waxaan idin dardaaraynaa محايد عمر دير او دلكي نوغو فايديسان يا عالم كجبي سبا وحن يكود عين ان وحك الصوت قبان السان بينو الهي دي لقبتو والدين تين الى هاي ودن بدافو